سياسي عبد الله جامع عثمان قال ترى ورباهنت كلها لا يمقال ضابرعو ايا دول استاغي قبضي مدحونا سومالي لاموسى بيحي عبدي وكتشي دي يمقال ذا قبي لي سفر كي وكغي مدل كتبوتي وحانو سياسي عبد الله قال ترى ورباهنت مدحونا سومالي لان انو رالي قلن كبحي هذا الكي كسو يرج هذا الكي مدحوينها وحانو وارقني انو هي هذا ال aan ku munaasib ku ahayn kursiga madaxweynaha oo dadka u kala abtirinaya ama u kala qaybinaya inaanu dulminaan ma jirin madaxweynuhu hadalkiisii dadku wada maqliyeen wuxuu ku yiri doorashada reer ay naga noqotay reerka laga badiyaana wuxuu gaaraa ilaa heer ilaahay nablahayga la guursan maayo marka xusbiga kama hadalay reer hadalada qaar baa isku margab isku macno noqon kara ama laba macno loo qaadan kara ereyga qola kamida qola koox bay noqon kartaa xusbi bay noqon kartaa bay noqon kartaa laakiin reer macnahan ugu waqana waa qoys iyo qabiil wax xisbi shaqo kale maaha xisbiyaduna habla odhan maayaan hablaha iyagii baa la guursan waayay xisbiyadu waa lagu wada jiraa anigeegana waxaa ka mid ahaa dadkii madaxweynaha doortay qoladiisana maan ahayn ama reerka uu sheegayo laakiin reer somaliland baan wada ahayn haddii reer la sheegana dee kolba qaar bay naga hadhiyo mar aanu isku reer noqonayna isagana way imanaysa dadka la kala reebreebo markaa reer somaliland baan ihin kursigaynu la doonaynayna waa kursigaa dadka ururinaya weyn marka waxaan jeclay mar haddaan ka mid ahaa dadkii doortay ee u ololeeyey inay iga hadho canaantiisu oo laydhaa meel sahan wanaagsan nomiidaan gelin madaxweynihii aan loo keenteen wuxuu ka hadlaya hadalkaa madaxweynuhu yidhi hadal dadka qaybinaya buu ahaa waxaan jeclahay inuu oo ugu hawl yar inuu ilaa sidaa umaan jeedin waxaa suuragala inay niyadiisa iyo hadalkiisu kala jaad noqdeen inuu apology ka bixiyo ayaa haboon ama cid afkiisa ku hadlaysa ay tiraaho madaxweynuhu saa uma ujeedin wuxuu ujeeday xaalada caynka iyo caynka iyo caynkaas intay taasi dhacayso aniga iyo dad badan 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 oo ummadda reer somaliladiba sidaasay u fahantay waxaa kaloo madaxweynuhu soo qaaday hoos waliba hadal laba layidhi inay ku koobnayd arrin reeraysan ama kooban waxaa ku garanaysataa wuxuu la hadlayay odhan iska hor fadhiya ama dadka la fadhiya oo gobolka kasoo jeeda wuxuu soo qaaday ciidamada wuxuu dhihi nabadeennii halkii ka tegey jabhadii ahaa ee bariga tegey galbeed ka tegey bari tegey waxaan wanaag ahayn may noo soo jeedin iyo sharaf waa alxamdulillah hadday sharaf iyo wanaag soo jeedeen laakiin dee kaa u dhiiso madaxweynuhu kuwa bari ka tegey kuwa sii joogay kuwa galbeed ka tegey kuwa bari sii joogay madaxweynuhu yahay inuu inamadaasi gaara u ammaano hadduu iyaga ammaanayana uu kuwa kale ka reebo leeliyo ciidamadii united nationka ee nabadaynta loo geyn jiray maaha wadankoodiiba ka shaqaynaya horey ugu dhinteen inamada galbeed iyo bariba ciidan kale inay jab bay ku noqonaysaa inta kale waxaan ku hambalaynayaa bulshada reer togdheer ee abaaruhu ay hayeen oo dalulur ka jiray sida kartida leh ee ay uga qayb galeen ay ugu dadaaleen diiwaangelintii oo si wanaagsan u socota maanta waa u dambaysa maalmihii kororsiimada ay u dambayso waan ku hambalaynayaa cabdiqani baafo star tv magaalada burco